komishinka doorashooyinka qaranka ee Somaliland ayaa magaalada Berbera ka daafuray qaybinta kaararka codbixiyaasha. munaasabadani waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socotay golaha wasiirada ee Somaliland, xildhibaano ka kala socday golaha wakiilada, mas'uuliyiin ka socotay xisbiyada iyo ururada kala duwan ee dalka, mas'uuliyiinta gobolka ee degmada Berbera iyo madax kala duwan oo iyaguna ka socotay hay'adaha laamaha dawladda iyo dad kale oo marti sharaf ah. waxaan halkaas ugu horeyn hadal ka soo jeediyay Xaamid Cali Maxamuud, gudoomiyaha komishinka ee gobolka Saaxil, oo ka warramay munaasabaddan ay ka daahfurayaan magaalada Berbera. xafladaynu halkan u fadhinaa maanta waa daahfurkii kaar qaybinta marti sharafta kala duwan ee naga soo ajiibtay martiqaadkan. martiqaadnana aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin sida fiican ee ay uga ajiibeen martiqaadkii nooga ajiibeen. komishineer Faadumo iyo sidoo kale komishineer Baahin oo ka mid ah komishinka doorashooyinka qaranka ee Somaliland ayaa iyaguna halkaasi bulshada uga sheegay fariin ku aadan qaadashada kaararka codbixinta ee uu dhawaan komishinka doorashooyinka qaranka uu ka qaybin doono gobolka Saaxil. waxaanay faahfaahin ka bixiyeen munaasabaddan ay maanta ka daahfureen magaalada Berbera. maanta waxaynu u fadhinaa xafladan, waxa weeyaan xafladii kaar qaybinta komishinka doorashooyinka qaranku. wuxuu ku wargelinayaa dhammaan dadweynihii ka qayb galay diiwaangelintii codbixiyayaasha 2022 ilaa 2023 ka qayb qaatay diiwaangelinta codbixiyayaasha inay si rasmi ah u furantay barnaamijkii kaar qaybinta oo ka bilaabmaya 31 May maalinta Arbacada. muddada kaar qaybintu waa 10 cisho, waxaana loo qaybiyay laba qaybood. laba waji baa loo sameeyay kaar qaybinta. saddexda gobol ee ugu horeeya waa Saaxil iyo Sanaag iyo awdal, waxaana ka socon doontaa muddo 10 cisho ah oo ka bilaabanta 31 May kuna dhamaata 9 Juun. qaybta labaad waxay ka bilaabmaysaa 12 Juun, waxay ku dhamaanaysaa 22 Juun, waxaana weeyaan gobolada Maroodi Jeex, Togdheer iyo Sool. tirada isdiiwaangelisay goobaha codbixinta waxay ahayd dhammaan guud ahaan dalka oo dhan waxay ahayd 267 goobood. markii hore ugu horeysay aanu bilaabaynay diiwaangelinta inta aad bay uga yaray tiradu, waayo Saaxil oo kaliya waxay ahayd 14 goobood. markii aanu aragnay distance-ka iyo dhibaatada dadka gobolada sidii u kala fog yihiin, waxaanu ku darnay ilaa 8 goobood. Saaxil waxay tahay 22 goobood. waxaanaanu go'aan ku gaadhnay oo komishinka doorashooyinka qaranka go'aan ku gaadhay baadama ay 10 cisho oo layso in goob kasta oo diiwaangelintii la dhigay iminkana la geeyo kaar qaybinta oo aan dadka markii horeba duruufaha iyo aan la isu soo rarin oo aan la oran 14 goobood ha lagu socdo macal ilaa 8 goobood waan ku darnay. waxaanu ka codsanaynaa dadweynaha gobolka Saaxil inay si mug iyo miisaan leh uga soo qayb qaataan barnaamijka kaar qaybinta inaynu dadkeenaasi maximum kaararka qaataan. waxaanu 3 gobol oo xeebaha u soo horeysiinay maadaama uu kulaylkii horaantiisii la gelayo imaka hadhowna ay ka sii darayso xeebiina laga baxayo. waxaanu idaynu ka gaarsiino inaynu muhiimadda koobaad siino xeebaha, saasaan ugu horeysiinay. marka taasi horta waa runtii arrin aad iyo aad u muhiima. Faaduma gobolka Saaxil sheegtay ka shaqeynayay, waxay tiri team adag baa ila shaqeynayay. haday noqoto teamkan qaranka u jooga iyo haday noqoto kuwa komishinka u joogaba, labaduba team adag bay ahay. runtiina waxa wax laga baxaya team weega inagoo iskaashana oo qof waliba halkiisa ka geejiyo ayuunba hawsha laga baxaya. wixii qaladaad ee soo baxay u baahan inaynu saxno, aynu si degdeg ah u saxno, waayo waxaynu haysanaa waa 10 cisho. 10ka cisho wixii halkan oo kale lagu xallin kari waayo in markiiba ay ku dhacaan komishinkii qaranka ee xagga si markiiba loo saxo oo aynaan 10ka cisho u khasaarinin ayaa runtii muhiima. solaadin cuqaal iyo waxgarad kala duwan oo iyaguna ka soo qayb galay munaasabaddan ayaa fariin u diray bulshada kala duwan ee ku dhaqan gobolka Saaxil, iyagoo sidoo kale u mahadnaqay komishinka doorashooyinka qaranka ee Somaliland. waraaqibaynu haysanaa kaarkii baa inoo haray. kaarku waa wixii aynu magaranaysaa ay ku tartamaynay ee aynu gobolada kula tartamaynay ee aynu degmooyinka kula tartamaynay. haddaynaan kaarka qaadanin dee waxba ma nihin. وحوالي كارك وين نقاضنا وين نسمو يميسال لو قاضنا كارك هلا غاتو وحنكو عيد جنيه يدك قبل كساحل هيد قبل يهيد تجمبه إن كاركي أي جلنا قاتان زياربان وقولنا هاي مر والبا أنت أنا نقفوق إيمي كم مقال وحلولنا هاي هل كمركي كم مقالنا صوت دوتان كاركو ده لنا عبارة حافظة ولتشير أذي أذبان وصل ولنا هو هبكي دور شلا قف دفاع مجلي كرق عسكري عن قريسن عن هبسن قفن كارسن وحمد دوران كرو هذا مدحوين الدوران يسو هذا حلبان دوران يسو هذا عد كلا دوران يسو عد دوران يسبب كارك كوه هي هلا قاس كارك وحي كارك وكل مين يوحي لجبدنا يو كارك قاطع دنبا ينوجته وات وحكود دوران يسي أخبيتان كاجا أم بدور كاجا نكادون سأذكر عليه يسي ترتنا واشيانو لقبض واسي حيان مسؤولين كسعودي حسبية كردون الدلكة ويجون هالكاسي كحلي أي سود ويجي قيبين تكارك عد بحياشة وحنا يشجعن اللو بهي هي المدة أي سعودي كاركاسي لقاتوس لما كان على الشقة يكون مش قدور شوين كسوماليلاند مهمة دون وافرين تاكو مش كوينو شجعي تعبكي يهوشي أينو قلنين نستوان قلنو ما أنت واحد مرة يسألون أينو كاركي قادنو مركوين كاركي لقاطها قبل كان صاحب كل ظروف كارب وليه هايو سجع ده مثلاً إما كوا كلا واحد لقي كليلك مركارهم تيجي واحد بل تذكرين يتداعلان أنو كاركي قاطان هذه أشياء سجع قبل كسنة وعادو بلادن ظروف كارب وليه مناسبة دن ما أنت أينو شغنو ay komishineeradu inooga warrameen in la daahfurayo kaar qaybintii laguna bilaabay gobolka saaxil ka xisbi ahaan fariintaas uma sii xoojinaynaa bulshada gobolka saaxil guud ahaanba waxaan ugu baaqaynaa inay kaarka qaataan inay ka faa'iidaystaan muddada 10 cisho ah anagoo komishinkana uga mahad celinaynaa inay goobihii hore ay kordhiyeen maadaama duruufo gaar ah ay gobolkan ka jiraan oo isu guurguurku ku adag yahay in kaarkii taabkii dadku ay galeen inay kaarkii soo doontaan oo qaataan oo ayadoo aynu ku suganahay duruuf aynu ka duwan gobolada kale dadkeena xagabax u badan yihiin haddana maanta aynu taageerayno oo ah inaynu boqolkiiba 90 ayaan kaar naga noqonayno qaadano ayaan fariinteedan halkan u marinay anigu gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo sidoo kale maariyaha hay'adda dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi iyo gudoomiyaha gobolka Saaxil Dr Axmed Maxamed Xaasho iyaguna halkaasi hadalka sidoo maray ayaa soo dhaweeyay qaybinta kaarka codbixiyaasha ee Somaliland in kaarkaasi aanu inaga noqonin sidii kaarkii hore gobolka Saaxil ee nambarkii badnaa ee bariga hore inaga noqday inaanu inaga noqon insha Allah aynu ku dadaalno inaynu siiro ka dhigno si qofka muwaadinki وحقيسة واجباتك سارن وسجقته وسقوا فرحسن يدودون يوم دورتوه هذيك لا وسقوا مين دوناونه مو دوران يدودونه عاد بسقوا مين دونا موادك كاركيسة كانوا وعي لما بقرن كترتم بوكشرا سيدي كارك الله قادرها قبل كساحل برجي هو واحد كسون غضي كارد عاد فربضان لكن دورك واحد رجينا إنه نكشقة إنه يضد ظروفه هذاك أو كله اللي هو سوق ليه هذانا إنه نكفى إذا سنة والله جماعة مرمان مواطن كنا إنه فهمه في عن وحق دستورية أو ليه هاي أو كعدين يعدوا دانه استقام مان كيس يمير كيس بقبة لكن مهمته حوالي إنه فهمه حق دستور يقف كان ليه هاي يعني لجو خصبين وواجب وليه هاي استقام إنه فشدوا inaynu komishanka kala shaqeyno arinta dardar gelino maadaama gobolkeena saaxil uu yahay gobol duruuf gaar ah hayso waxna buurayihiin waxna kuleel yihiin laga yaabo dadka inay kuleel ka baxaan kuwa buuroona ay laga yaabo gaadhigu inuu waqti dheer qaato inta uu kala socdo meelo badan waxaas waxayna uga baahan yihiin dadaal fara badan iyo juhdi fara badan inaynu sidii markii hore u gelino komishanka qaranka sidii aanu la shaqeynay iyo si ka adag baanu la shaqeynaynaa taa waanu ballan qaadaynaa maamul ahaan waa tii naga dhaxaysay weeyaan waanu wada shaqeynaynaa وأنا نسكت كأننا كارقيبنتو يسي وانجلينتو وحينوجا بعينه دلال كارا أو بعهن قف كستا إنه حلس صاره فرنتا إنه ما نتعلق على كقاعدين وحل دنيا إن السيف قد بيو إن تدخل وده وجيسيو إن لا شيء وزيرك وزارة دارمها برشد القويس كدلك الجمهورية الصومالية الآن انجينير علي عمر محمد علي حورحور isaguna halkaas gabagabadii ka hadlay ayaa bulshada gobolka saaxil ugu baaqay in ay kaararkaas ay qaataan muddada ay socdaan maanta waxa weeyaan waa degmadii waxa weeyo gobolka saaxil waxaan ku jiraa dabal xagaad waa taa dhacaysa waxaana la gelayaa la qaybinayaa kaararkii oo كاركي لغو فوتين يي تتكا وحي آن هورا وقادم برغاس هورا أمباكوا يكولومين كواسو قبل كولان دي كفافسان آن كو عبسانينا كوميشن كاقرانكا إن كستوي داداليان إن سيدا وغو فدود لو غارسيو تتكا ميلا فوق شوغا ومالا دروسان شوغا سيدي لو غارسي لها تسوى عطسي فالقرام كودا يكاوتا